بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته رمضان مبارك دا وضيال كسو دا وادا مركلي برامشي عافماتك او تضباد والبعا ووكالي إذن كاقي ماذا مقالة النيروبي غارهان برامشو وحو إذن كاقي مانا يا إسبيتالك انترناشنال هيل سانتا وكي على مقالة النيروبي غارهان حافظ الصومالي دي دكتي إسلي كسورجيت كهوتيل مولايك تضباد والبعا ووكالينا برامشك موضوع قونيا يا نوغهدلنا تضباد كان هدية بكارا لنغضان وحان وغهدلنا waxyaabaha keena sokorta iyo waxyaabaha looga baahan yahay qofka Soomaan bisha barakeysanay Ramadaan cuntooyinka uu cuni lahaa waxaana ay nagala qayb galaya dhaktarka caanka dhaktar Cali Muuwaweys oo ku takhasusay cudurada guud gaar ahaan cudurada urka jirta dhaktarku ka soo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalkana wuxuu ka howlgalaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi oo lagu magacaabo International Health Center ka soo horjeedka Hotel Moonlight wadada 12aad ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda barnaamijka intaan u gudagelin waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo dhaktar Cali Muuwaweys بسم الله الرحمن الرحيم عبد الله آدي آد بانكو مهد علنا يا وحان كلون ربائنا نمهد علية سومالي كيبل شغالي يدي أردن إمدح دي يدي ميل كستعي جوغان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آدي آدنا ومهد سنتين فرصدان واناكسن عد نصين إحسان عن أمد السومالية وعي قلنا أو سمين كرر مركي حكتا وحان ربائي عبد الله يو سومالي ميل كستعي جوكتو بلشد السومالية خاصة رير كينيا إن إرادو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان الكريم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته آدي آدي أن أيان كعمة علينا مر البطل هذا عثمان أتى سد دوينا الصومالية دينا قد دعوني تلفزيون كصومالي كابل وأدون كد على دي سكوس سكان دعوني ال وحان دين حسوسين هنا إن سبيتال كا إنترناشنال هيل سنتا وشقين هي أفر لواتن كساعة دي هذا لجوس وكرية غلبية كلا دوان والله كينا وطن كجرمل كا برامج كا تدوبات كنا وحان nuga hadlayna hadii bakar aan noqdo cudurada ku dhaca ama cudurada keena waxyaabaha keena in ilaahay sokorta dr Cali Muuwaweys ayaana mar walba diyaar u ah inuu tala caafimaad idinka siiyo balse intaan barnaamijkaasi guda gelin waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta international health center oo ku taala magaalada Nairobi gaar ahaan ka suurjeedka hotel moonlight wadada 12aad ama imi kaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda bisharo haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid caafimaadka dunida dr loogu riyaaqay dadka ay ka heleen miyaadan ogeen in dr Cali Muuwaweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Isli gaar ahaan xaafadda 12 Street ka soo horjeedka Hotel Moonlight bismillaahir rahmaanir rahiim dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego sanadkan cusub wixii ka bacday in leega helayo Isli xaafadda 12 Street Moonlight Hotel ka horjeedkiisa ninkii daneynayo meeshaas ayuu ugu soo booqan karaa daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkan waxaysan dr Cali baa u jooga ee ah moogan dr Cali Muuwaweys oo ku taqaqusay cudurada guud gaar ahaan cudurada gala uur ku jirta waxaana goobtiisa caafimaad uu kugu soo kordhiyay qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka dr Cali Muuwaweys Dr. Cali Muuwaweys oo ka soo shaqeeyay isbitaalo badan oo ku yaala qaarada Yurub gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefannada shaashada kaga muuqda waa hagaag daawadayaal qaybi hore barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysan waxaana uga hadlaynaa todobaadkan hadii bakar aan noqdo waxyaabaha keena sokorta iyo waxyaabaha looga baahan yahay qofka Soomaan bisha barakeysan ee Ramadaan inuu cuno iyo cuntooyinka looga baahan yahay inuu iska dhaafo dr Cali Muuwaweys waxaan ku weydiinayaa qofka Soomaan hadana sokorta qaba waxa looga baahan yahay inuu cuno bisha barakeysan ee Ramadaan bismillaahir rahmaanir rahiim abdullahi aadi aad baan kuu mahadcelinayaa waxaan rabaa inaan kuu sheego su'aashaada markan dib ugu soo noqdo horta dadka sokorta qaba ee dadka aan sokorta qabin wiigii hore waataan ka hadlaynay maaragtay beerka wiigii kasii horeyna waa kan ka hadlaynay caloosha iyo cuntooyinka dhibka keenaya iyo cuntooyinka in la iska ogaado ay ku wanaagsan tahay ninka sokorta qaba horta waxaa jira Cabdullaayow saddex nooc oo sokor ah laba nooc aan iraado waa type 1 iyo type 2 wax la iraado ayaa jira hadda weliba ayaamahan dambe type 3 iyo type 4 wax la iraado ayaa soo baxay laakiin type 1 iyo type 2
ayaa jira waxa la yiraahdo type 1 ka warkiisa wuxuu ku egyahayba waa cirbad inuu istura markastaaba oo kaniin ma aha waa cirbad type 2 markii la yiraahdana markastaaba waa inuu kaniin qaataa laakiin waxa imaaneysa mar ay cirbad qasab noqonaysa inuu qaato markii soo kootiisa aan kula controli waayo oo control loo waayo oo qafkaasna laftigiisa qaf aan iska adag ahayn runtii qaf iska adag aan ahayn marka waa ku celinaya maxaa jira dhe sokorta qofka type 2 ga qaba type 2 ga horta asalkiisu wuxuu ka imaanayaa sida u badan yihiin waa dhaxal baa la yiraahdaa hase ahaato laakiin wuxuu u badan yahay cuntada dadka buurbuuran oo cuntada badan intay cunaan aan soconin ay fadhigooda badan yahay ayuu sokortu u badan yahay inuu ku dhaco qaarkoodna waxa waaye aabahood iyo awowahood iyo ayeydood ayay ka dhaxlayaan markii ay da' gaaraan ayay u imaanaysaa bahashaas sokortaas ayay u imaanaysaa sokorta marka waa laga taxadiri karaa ninkan type 2 ga la yiraahdo asoo dawo qaadanaya ayuu iska bannaanka ugu bixi karaa haddii uu cayilka iska rido oo cuntooyinkiisana uu cadadiyo oo kontrolo wuu dhaafi karaa dawo la'aan ayuu noqon karaa inuuna daawoba qaadan waa dhacday waana jirtaa boqolaalay dhacdaa waana la samayn karaa yaranoqo laakiin waxaa la rabaa iska adkaan waa type 2 ga ninka la yiraahdo type 1 kana cirbad buu qaadanayaa marka hadda waxaa loo baahan yahay type 2 ga oo cuntada badan cuna control ma leha waxaa dhici kartaa dawada inuu badsado dawadaas hadday badato in sokorta hoose ay u dhacdo oo naftiisa khatar gasho ayaa dhici karta kan cirbadda isduraaya type 1 ka la yiraahdana laftigiisa hadday intuu cirbadda isduro oo cunto ku filan oo cunin iyadana way u imaan kartaa marka hadda talo dhakhtar waxaa loo baahan yahay type 2 ga ninka la yiri cuntooyinka la yiraahdo carbohydrateka qofka bini-aadamka wuxuu u baahan yahay saddex nooc ama afar nooc oo cunto ah marka ugu horeysa waa inuu carbohydrate uu helaa carbohydrateka waa bariiska baastada moofada canjeerada iyo soorta brotein wax la yiraahdo oo hilibka iyo kalluunka iyo digaagga iyo ukunta ka dhisan iyo fat wax la yiraahdo oo olive oilka ama sisinta ama waxyaalihii lamid ah oo subaga ah ayuu jirka u baahan yahay laakiin ha u baahnaado waxaa loo baahan yahay wixii inay cadad lahaadaan weliba khaasatan cuntada ugu khatarsan oo qofka bini-aadamka aada ugu dhib badan waxaa weeye bariiska iyo baastada iyo moofada iyo canjeerada iyo wixii lamid ah carbohydrate baa la yidhaahdaa kaas ayaa khatar ah kaas weeyaan marka uu kaa bato aad badsato inay sokorta cirka marto laakiin haddii kaas control aad u yeesho oo hilibkaagana control aad u yeesho oo khudaarta aad cunto oo vitamiina aad cunto sida fruitska oo kale waa adiga waxaagii aad cadad ka dhigto waxaan badnaynoo yaroo ma aragta adiga kugu filan calooshaada ku filan sokortaadana aan kor geynayn oo hoosna geynayn waxa waa ka ammaan helaysaa laakiin haddii kale oo adigoo daawo qaadanaya ood kaniinadii aad qaadatid cuntadii ay yaraato kaniinadii aad qaadatid sokorta way dhacaysaa marka waxaa la rabaa marka ugu horeysa waa inuu dhakhtar lala xiriiraa dadka sokorta qaba waa inay dhakhtar la xiriiraan oo mataqaanaa ay weydiiyaan sidee baan yeelaa maxaan suubiyaa talaa lagu siinayaa iyo tusaalo iyo daawadaasa u qaadan lahayd de dhibaato ma qabtid markaa ninka cirbadda isture type 2 ga la yiraahdo type 1 ka la yiraahdo type 1-ka waxaa loo baahan yahay cirbadiisa in loo cayimiyo ay cayiman tahay cuntadiisna ay cayiman tahay ninkaas ayaa ka khatar ah oo khatar ku jira weliba kaniinka qaata kaasaa ka khatar badan marka haddii cirbadda isduro dad waxaa jira cirbadda subax iyo habeenka isduro maqribkii iyo saxuurta isduraaya dad waxaa jira intay isduraan cuntada markay cunaan iscabiraan markay ogaadaan intaas intaasay badan tahay mid kaloo la yidhahdo actrabit oo si degdeg u dhacda afar inji lix inji saddex adeeg laba inji qaata ayaa jira kuwaas ayagana mataqaan waxaa loo baahan yahay marka si kastaaba dhakhtarka in lala xiriiro oo la weydiiyo warxaalkayga waa saas iyo saasaan ahay see u noolaadaa sideebna inaan ramadaankii sameeyana waan rabaa marka lama rabo in cirbaddii ay kugu badato hadhowdii aad kooma gasho haddii aad kooma gashin haddii naftaadaad ka halis gelisay oo halis baa ku jirta lama rabo in mataqaanaa sokorta ay badato oo shan boqol iyo lix boqol ay gaarto oo adiga haddana kooma aad gasho oo halis aad isgeliso marka waxaa loo baahan yahay wixii talo dhakhtar in la qaato
دكتور كي لا تقول لا تشرد أو تلا لقاطو يتصال دويدي سيدا وقاعد لهد يوحي سيدا عن لهد الغسين يا هذا الغسيو دعات مجلو مرك كواس وكو أن سكرت خبا كو أن سكرت قبين وسكر إيمان كرتا هذا أنك هذا الله وحوي قني أنا يسومالي دارناي مر بدن بشيء هذا هو شيء جاية وحن بدن هاي ولي بمسلم قدرنا وبدن عنتو إسكاب بدن أيام ميسك الله صار عيا هل كان سامبوس هل كان هيلب هل كان سيت بريس أنت عن متغن مشروبات ماش عن تمر أنت بلا بر هذه بلا يقدم على صار عيا مركا وحنا أحسن واي إن أذكرتو إن جالسين أذوني كرتو لكن كواس وأكيد هذه وكدليل لها أو هذه جبا أنت مدي سوقاتو إسقلي ليس وحلو بهن يعني مغرب كي مركي لا عفرو كان أن سكرت قبل سدح تمر آخ إيه نص جلاس وبيع آخ إيه كوب شاه أما قعوه وجعلي عيبه إنه عابه مركز كدب أحوا كان نص حبة سامبوسة أنت عسنه كأكيو إلا علاش أي كسر كبسنا يسا مركز كدب بيع وعابه مركز لبس عدود كدبنا عشرة وعنه عشرة لفتي هذا بريسك إنه بتصنين بريسك نسكي رايق ولارتة إيه هيلب كي بريسك إنه سكو عنه أنت عسنه كأكتر سحور تنادي أنا كل وحدي لا سعورته هيكون أحسن ده واحد ير إلا عنا أنا لبادين وصنو سعورته وإن لصنو يستعلك وواحد ير هذا أنت علاش جلسه وصنو ساسة لبها هي بيا إن العبد هبين كاس وحلبها هي بيا لتر إلى لتر برا إلا عبد هذا ما سنتع دكتور وما سنتع قفك سكر تقبع مو حلبها هي عنتين عن سكر لا ينوع عنا مثلا عنتين كقارة سكر تلا حتاوي عنكرا عبد الله سؤال شو سؤال آدي آد عجيب وآد في عن ننك السكر تغبى واحد معان ورنا الله مأجلا محاد عيله واحد معان أبر سامبوسك ومعان بركة عناية ومعان هدو بركة عناية سامبوسك هي بركة هي كفلة تمرتا أنا وكوانا يا هعنن محاد عيله سكر تب مركبة أركز كذا الشراء أيكو شراء رعيسا هدي أتمر تعنده ننقل سكر تقبع تمر يون تعبان ملب يو تعبان وحيال معان هاد تعبان سامبوس كي يبرك هذا عنده يشرب هذا أيابا أركب مرة يسا سكر تأي كرك بأديس أدي هذا ما سنت هاي داود يالي نحن نقدر داود إنسان برامج كعافية ما أتكا أو تطبط والبعاء وكل يدين كأجي ماذا مجال ده نيروبي برامج كسيجار وحودين كأجي مانا يا حرون تا إسبيتال إنترناشنال هيل سنت أوكي على مجال ده نيروبي قرحان كسرجيت كأوتيل من لايت وضد الله بيتوانات حافظ إسلي أما إيمين كبو واحد كلا سو هري كرتان تلفون كشاشة ديدين كأجي موضة تطبط والبعاء وكل نوع حين نقل غير مجال ده ترك عن كار دكتور علي معواويس أو كنت قصي عذرة جود قرحان عذرة وكجرت إسبيتال كان نكهول gala maalin walba sidoo kale waxaan idin xasuusinaynaa in isbitaalku uu shaqeynayo 24 ka saacadood iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo kala duwan oo laga keenay waddanka Jarmalka iyo daawooyin kale isbitaalkuna waxa uu shaqeynayaa 24 ka saacadood idinkoo iminka ba kala soo xiriiri kara taleefanka shaashada idinkaaga muuqda sidoo kale waxaan idin jeclahay in aan idin ku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center oo ku taala magaalada Nairobi gaar ahaan ka surjeedka Hotel Moonlight bisharo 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 haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid caafimaadka dunida dr loogu riyaaqay dadka ay ka heleen miyadan ogeen in dr cali macuw aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafada soomaalida ee degtay isli gaar ahaan xaafada 12 street ka soo horjeedka hotel moonlight bismillaahir rahmaanir rahiim dadweyna soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego sanadkan cusub wixii ka bacday in leeg helayo isli xaafada 12 street moonlight hotel ka horjeedkiisa ninkii daneenayo meeshaas ay ugu soo booqan karaa daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkan waxaysan dr cali ba u jooga ee ah moogan dr cali macuw aweys oo ku taqaqusay cudurrada guud gaar ahaan cudurrada gala uur ku jirta waxaana goobtiisa caafimaad uu kugu soo kordhiyay qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka dr cali macuw aweys دكتور علي معو أويس أو كسو شقيز بطالة بدن أو كيا لقارة دا يروب غراهان جرمالكي إنجريسك وحو فضين يا دادك بوكان دا يدوني إني سو بغدان حرون تيسا عاف ما دي كتالة دالك كيا إنو سو سارو فيسا دالك غالك سيدو كالي دادك بوكان دا وحلوغا قوان وايو حرون تيسا عاف ما دي كتالة مغالة دا نيروبي وحو يغن أو سهل يا فيسا يكو غاري كران دالك جرمالك حدبو وحفا فاهين تاسي دير كل حرير عوانة أي تلفنة شاشة دكاقة مقدة
وأعجاج داود يال قبيه اللي حب رامش كعافمات كي يداون إسم تضبط كنا واحد نقعد لينا سكرتا يوحي أبا لوجا بهني هاي إن قف قبل سكرتا أما أنتوين كلوجا بهني إنه عنو بشبر كيسان رمضان دكتور علي معواويس أو دكتور عنا كنا تخصصي عذرة جود جاران عذرة أوركجرتا يانا إن جل غيب جليه وحنا كوس سكان هاي إسبيتال كا إنترناشنال هيل سنتا أوكي على مجال ده نيروبي جاران حافظ الصومالي دي دكتي إسلي كسرجيت كاوتر مولايت أما إيمي كبو حد كله حرير كرتان تلفن كشاشة ده إن كاجم موجودة سيدو كلو حد دكتور سقف كسكرتا قبل سكرتي زمر كي بلطوه كله وحد كيلو لوغو تلاقي دافتو جيرك انتي سكالي مسامين كرتا عبد الله ادي ادبانكو ما دعلنا يا سؤاشان اد اي ويدينيش هاو سامينا يا مركز سكرتا اي بادتو او داودا اذي اكو فلان اذن هيلين او سكرتي بريسكي باستي موفودين ادسي اللو عنجير اذو عنتو وعين غنيسا ان ان لهاقا ان دبال انو كودعو سكرتا دباتا بادن بيلاي داي ان دي كتير تريسا كليه كتيريسا وضنه كتيريسا لوغا كبا لوغا كبابي يا ايمانا يا كبابي كسو غليسا ما عادي غدمو اسبدليسا او حد نقنيسا قف سوده ان اوغين انو سوده لوغاغي مدريميس غعناغي مدريميس marka dhibaatooyin badan ay leedahay runtii sokorta oo aan la xisaabi karin ama la cadadin karin runtii marka waxaan leeyahay hadii adiga aadan sokor qabin waad ka feejignaan kartaa waxa ugu faajignaanaysa markii aad afureyso san u sheegay saddex timira iyo xogaa yar oo ma aragtay biya ah nus glass oo biya ah iyo koob shaah ama laba koob shaah haddii aad la doonay cab iyo bur iyo sambus oo yar haddii aad cunto kugu filan haka badinin haddii aad rabto laakiin xogaa shurbad ku cunno aad cabi karaysa habad sanin markii cuntooyinka haday baltaan waxa way fadhigaaga badan habeenkii la ma socdo waqti badan socon maysid wax badan lama socon karo fadhigaas badan iyo cuntadaas badan waxay naqaraysaa inaad cayisho marka aad cayisho calool aad keento sokorti baad khatar u tahay sokor ay maanaysa marka saad raadeed Cabdullaahi umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto buu ku waanaya habeenkii haddii aad mataqaana afurto soco xogaa dhaqaaq intaadan cishaa tagin adan cishaa dukanin masaajidka aadan tagin soco dhaqdhaqaaq markaas kadib masaajidka markaas soo dukanta hadana soo soco soco dhaqaaq marka waa adigu waa wixii ba ka fududaanaya markaas kadib waa casheen kareysa markii la casheeyay socod dambe ma jiro oo sariirta ba loo socdo Dr. sidoo kale waxaa jira dad daawooyinka iska qaato iyagoo nisaabirin oo kale daawooyin iska cuno saamin intee leeg ayay markaa u keenin kartaa daawinkaas ay cunayaan Cabdullaahi su'aasha laftigeed waa su'aal caajib ah oo waliba Soomaalida qaas u ah waxaad saad uga hadlayso waxaa jira Soomaali badan aan isbaarinba laakiin dawo sokor baa laga helay sokorti baan qaataa dawadeed kaliya ku socda taas lafteeda masuul galeyso maxaa dhacay dhe sokorta dhikarka wadnaha hadii laga hayo hadii sababka laga hayo waxaa loo baahan yahay markastaaba in dhaqtar la xiriiro la ogaado sokorta haba ugu khatar badnaato iyo dhikarka maxaa dhacay dhe hadii sokorta adiga marna kaniina aad qaadanayso marna aadan qaadanay waxa imaanaysa marka ugu dambeysa kelyahaaga inay gabto inay shaqadii gabaan oo kaliya ay shaqeynayn in dabeelku u dhaca indhahaaga ibray naqdaan in mataqaana wadnahaaga wadna garaac badan ima neeftuur oo laba jaranjardood hadda afuusha aad neeftuureyso marka dhibaatooyin badan baa ku imaanaya marka sidii kuwaas aad ugu nabadgeli lahayd waxa waa mid kaliya loogu nabadgeli karo cuntadaada inay cadad ahaato dawadana inuu dhakhtar aad la tashato aqoontiisa leh oo yaqaan oo cudurkaas si fiican u yaqaan oo waqti badan ka soo shaqeeyay khibrad u leh aad la tashanaysa haddii aad la tashato wuu ku siinayaa wuxuu ku leeyahay saa u cun saa u soco waa dhamaati marka ammaan baad helaysa cudurka marka da gooni oo ku dhacmiya jiro dadka waaweyn iyo dadka dhalinyarada oo kale Cabdullaahi aadi aad baan kugu mahadcelinayaa sidaan hadda ka horba soo sheegnay type 1 ayaa waxa u badan dadka yaryar weliba ilmo 7 jir ilmo 5 jir ayaa ku dhici kara adiga dadka yaryar oo dhan ayaa soo dhici kara 20 jirka 30 jirka 50 jir ayaa dadka yar ayaa u badan type 1 laakiin type 2 marka 40 sano ay dhaafto ee wixii ka badiya qaasatan waa markii cayil u yimaado ilaa 40 sano marka aad gudubto cuntadii markii hore aad cunay jirtaa dad cunto aadan soconin jirkaagii markii 20 sano uu jiro intii uu cunto u baahan yahay markuu 30 sano jiro uma baahna
صدّن سنة مركو جرى أنتوا عنتا عنا يسوا مركا عفرتن جرتوا وما بعنا عفرتن كمركا عنا يسوا أنت عنا يسيس كنتر مركا ما أبعنا ما هذا عي وحي هذه زائدة على الله كرجايا دبوا كرجايا قربوه فولايا هذه لما برورنا خلايا مرك برور تاس مرك اعتماده سكرتي وكسو هيسا جد كي كسو هيسا دكتور هذه قفك سكرت قبوا كلا عدنا هذه عنتوين كابنها عنو عن معان وبدنين مركب هذه قف كاسي عنتي يرو عنو سو دبعتو مكيني كرتو نفقة دي جركيس عنتدا عبد الله يؤدي أدب جو بعد إلا لكن عنتدا معها وحلا يري وحلا بدي مع هذه بريسكا بركلي أفرقع دولا بوشوا هيلبكا هي قدرت هي أتكون عنتو وقدرت هذه أجهزتو سلطة أجهزتو أتكون عنتو أنت أسكو فلان لكن هذه أتراهدو بريسكي هي صارت تمرتنا يوصل درع حلوة أن كن دول عناية أو وحي أتكون دول عنتو حتى أنا متقاعدة بريسكينا إن هنا أفرقع دو يسد عقد إن هنا طبعاً قادود بريسكي أنت لسه بوريس عنك أفكار صار taas waa tan dibka ugu badan wixii wax cadaad dambaal la rabaa bas hadii cadaad dad la cuno dhibaato imaan maayo oo waa laga badbaadayaa laakiin hadii adiga aad wixii badiso muddo badan ku hayn meesha waqti ugu dhaqsaa badan ayaa dareemaysa jirkaaga inuu isbeddelka dhacaayo in mataqaana aadan socon karin in jaranjarada marka fuulaysa neeftu reeso kaadida inay ku dhibeyso adiga dhan dareen badan baa ku imaanaya oo jirra جرة دريم إذا مر كعبة عرر يستقطر أو تجيش لكن هير كاسودنا هيس جارسين هدي أتك تحدرتو أنتوا إنك أتعددت سو أو وحدنا أتسك إلى على سو أو ترتيب وحول بابا سي عددنا أضع أنتوا يبقى تاسكو إيمان ميس عذر كان ميها مر كدكتور عذر لداوين كرو قف ك تاسو جبيح كرو مسا قيب كلا دوين ولي هاي وقيب سما عبد الله أدي أدب نكو ما تعلنا يا سيدنا الشيخ تايب ون ك بيح مايو ولي يس إلى بدين ماشو كو جرايا وحد جرى أو حد عسر أو صار حي إلى على بعضي سنة شمت سنة هذا صور دافي بحال ماكينة أنت علاش اللي قليه أو أربدي اللي سدرا يوحي اللي قبل بعد تاسع تمن لكن ملها وح أدمتقانا وإنه جركا كبح الله جم يعبو ما هذا عيدا وحاجرة جنعة أيه وحاجرة مال يرو أيلاند ليرادو أو كسر بحضة إنزولينكا إنزولينكا أس ماشي أو كسر بحياة جبتي وحب ماله وأن الجبتي أو كله فينيش نل كسر على طور عيا مركب بحالك ماشي وكجرا لك وحوم مترو داودي لو بحنا مركب إربض أهم بالغوسينيا إربض داسات قادنيسا هو تايب وانكا تايب توجا وحديبة تايب توغة وصعد كيسة بضيه وعنتوين كي يرأيه ولما بريسكي باستي موفضي عن جارة عن إراده هدو يرأيه وإسك تحدره ومتغان التمر إيا ملب إيا ومتغان سغره نو معركتي فوتك سغره نو هدون السمين وآدي أدبو أمان قلايا وكنبت قلايا وحالغي أبا حتى داوده إنه أبا إنه أبا همبا هدو جركي سرده جركة وإلا الرداء ورتعاوين الساعة تيسا حتى ولي وفرصة وانا اكسل الله عيستو رمضان وحلا وطلا قلي رنتي ان جيرك لنظيفيو وصنتك بحضا لكن انا قادي وعن لان رمضان كدتك وحد مودا ان مرضى ما بعنت الدم بعن الهيلي نسي عنت دوسو عرور ريال وعنا يا هبينك ما هتاز لوغو متل قلين وحلا وطلا قلي جيرك وحير وعددن ان لسيو جيرك انو اسلمو inu dhaco inaad nadiifto biyo badan aad cabto saas loo talagalay aad iyo aad u mahadsan tahay ugu dambeyntii maxaa tala caafimaad aad sii lahayd si looga hortago cudurkan macaanka ama sokorta abdullahi aad iyo aad baan ku mahadcelinayaa Somali Cable TV na aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa umada Soomaaliyeed bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba cudur wanaagsan ma jiro cudur kastaaba waa cudur xun marka laakin hadii aad mataqaana aad joogto dulkan afrika adiga joogto dibada waxa iska ilaalinaysa cuntooyinka adiga iska ilaali waqtiga ramadaanka habeenkii markii la adimo laba galaas saddex galaas biya ka toorin iska jir calooshaada dib u geysanaysa jirkaaga wax u geysanaysa cuntada badan laftigeed jirkaaga wax u geysanaysa cudur buu leeyahay marka cuntada badan wax fiican maaha cunta la'aan wax fiican maaha laakiin cuntada cadaadadu ay la tacadadiya oo la qiimeeya oo la iska ilaaliya cuntada badan fadhiga badan la iska ilaaliya laga socdaa aad iyo aad u mahadsantahay mar walba talada caafimaad aad siisay dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable
daawada helintaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan aan uga hadlaynay cudurka sokorta ama macaanka, waxaana inagala qayb galaya dhaktarka caanka dhaktar Cali Muxuu Aweys oo ku takhasusay cudurrada uurka jirta, dhaktarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Iminka wuxuu ka howlgalaa isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay isliinka Soorjeedka Hotel Moonlight wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa in isbitaalka International Health Center uu shaqeynayo 24 saacadood iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo laga keenay wadanka Jarmalka. Gudahana intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, Dr. Cali Muxuu Aweysna tala caafimaad idinka siinayay dhanka farsamada iyo kaamiradu Naasir Macalim, anigoo Cabdulaahi Axmed Cali idinla socodsiinaya. Dib intaanu kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan idinku soo dhoweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center. Bishaaro. Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid? Caafimaadka dunida Dr. loogu riyaaqay dadka ay ka heleen miyaadan ogeen in Dr. Cali Muxuu Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego sanadkan cusub wixii ka bacday in laga helayo Islii xaafadda 12 Street Moonlight Hotel ka horjeedkiisa. Ninkii danaynaayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa. Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkan waxaysan Dr. Cali baa u jooga, ee ah moogaan Dr. Cali Muxuu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurka jirta, waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dr. Cali Muxuu Aweys. Dr. Cali Muxuu Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaalo badan oo ku yaala qaarada Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale, dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer, kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.